السلام الله عليكم جاليال كسو دوادا دوني دو 24 يو برامجيدي أدنو قبرتين اللحر ريدين عالمك برامجكن أرهمو دورا أيان كوفا قيدي دونا وحانا كمي دا قدو بادان كسو قادن دو عبسيدا لحر يرتدقال ديبوغا قرحا ديگانا دا تكريغا يدولو دا فدرال كاها وقلب إيا سببها كيني وحاكلتو عن سو قادن دونا دولد إريتريا دونيس تيدا ودمادا قاردا إيكو سو كررتاي تدباديا دي أما بيليه وغو دنبي وحاكلتو أو آن يدانا حالكن كو سو قادن دونا ديگان كا أمحاردا أما نمان كان مامول كا أمحاردا إيو قليهان بورليدو دونيس تا أي كرد حوضان هشيسكي دولد فدرالكا يكوحدا تي بي ألف صدح داسي قضب أيان هلكن كو إيجي ناية مقالكن صاحب بدين اللو ذاك أنكو باللونو مدعيناها ودن كيريتريا سياسة فورك وحا وضا قرشيال سياسة ديد أو دون يو ودمادا قاردو إن أي لفهمان دونستيسا كو سابسن إن رير قلباتك أن وحوالا لقيب سنكري رير قلباتكو أيهين عدوغا دادك مدو إي قاردة أفريك واسيدو يسوى أمنسية سيداس در تيدنا مرول با اي دون ايان ان ايه وح او يريان دادك قاردة كنول وحابها اللي سوفا ملا ايهينا اي مدى سيادات ما المكهور وحا او ديدي وح لحريرا دقال كي كوحدة تي بيالف يدولد فضرال كاينو لوكولها وحا او ديدي نو كجوابا فرفرستا ارماها سياسة دي قدها ودن كيسا وحا او ديدي ان او كجوابا سؤالة دورها ولقو ويدي ارماها كليغي تاليان نمضا waxa uu diiday inuu ka jawaabo sida ay suurtagal ku noqon karto isku tashi ay qaarada Afrika sameeyso sida uu isagu sheegay inta waxa ka dambeeyay waxa ay kulmeen taliyaha labaad ama hoggaanka labaad ee dhinaca ciidamada ee wadanka Suudaan Hamduug waxa ayna ka wada hadleen arrimo labadooda dal quseeya Suudaantu sida la wada socotaan maadaama ay military qabsaday ولنا أيضاً سياسة دود كوبا هم ودمدا قاردة أما كوا عالم كبا وحا أي دون يان إن أيبل سياسة دود حدا وتوتيان ويباهيان وحا كم إذا مركا إيه كولن كاسي حمدوغ يا دحمر إن كل إيه هذا سياسة فورك وحي ومهم سنا إيه وأشاغي السودان أما مدحد السودان إن أي ديدان هذا اللضا خير قلبتك إن أي إيغو غوانك كوة غارة يهدان هودا كتشانا ينقضان إن أن لغا يهلين إن وحلو يهريو عدنا إيسان كي يهلين عيدان كودا ينظام كودا أن لفرق جلينين ون لسود حق جلين هدي أي إنتا كو قوليستان إن أي بدبادة يهن لكن هدي كلاتو إنو سنوحبا ودور سنين أيو أشي إنتا بادن أسياسة فوركي dadka wax ka qora ama naqdiya siyaasadiisa waxay dhahaan qofka asiyaas afawarki gacanta u galay saaxiib noqdaani waxa uu u sheegayay ma wax kala soomaa kaliye italyanimo iyo in uu qofkaasi fahansiyo taatikada kaliye italyanimada iyo qorshaha uu kaliye ku maamulan karo wada arintaa uu soomaa xallowda socotaan oo tusaale idin ku filan dadka Soomaalida ay wada fahmi karaan xilligii dawladdi ka horeysay dawladda hadda jirta ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xiriirka wanaagsan yeesheen Eritrea Ethiopiana oo sanado dagaal ka dhaxayeen sida si la mid ah 27 sano iyo dheerad aysan wada hadlin ay iyadana wada hadal u bilowday oo isfahmeen siyaasada fowrka maxuu Farmaajo ka doonayaa wuxuu ka soo baranayaa kaliye italyanimo hadallada siyaasiinta mucaaradka xilligaas أي ورباهين تمرين يين أقبضنا أي أحد عالم ككلاتي وضم هذا كلا قاردنا واسدع سلا مداهم تاسو مالدو أي أمزين طلا مدا أي إن بضنا كم ذي أمزين وحكلا تو يدنا جرتا أو ماشى كجرتا أسياس أفوركي إن أدون يقبل إن أنتو عبر سنان تنك صباح بنان كوي ما دو وامد كم ذا سببها كأنتي دونستو ذا كنقشة ذا الرجولات كإجت oo caqabadi wali ay ku gadaaman tahay sababtoo waxay tahay igad waxa xaruna wadanka Djibouti iyo Eritrea dad
iyo dhul ayaa ku kala maqan oo aad la wada socotaan halka ay maanta taagan tahay hawl marka siyaasa fawarkii toddobaadyo ka hor Kenya ayuu tagay madaxweynaha waddankaasi ayuu la kulmay siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay arrinta kulankaasi iyo safarkiisaas qodob waa qodob ee Ethiopia lagu jabinaya oo saameynta siyaasadeed ee geeska Ethiopia hoos loo dhigayay oo Ruutuba loo marayay oo wadamo kale to qaarada arinta ka wada shaqeynayo waa wax la isloog yahay oo Ruutuba wada waa wax mid ka mid ah aragtiyadii warbaahintu ay tabinaysay ama dadka siyaasada tahliiliya ay sheegayeen qodob kale to ayaa waxa uu ahaa ninkana siyaasa fawarkiya wadankii Eritrea lama galay uu ka dhigay ma la yaqaano wasiiradiisa agaasimayaashiisa dad siyaasiyiin oo ka ag dhow la taliyaashiisa dad loo mari karo ninkan hadii la dumiyo reer galbeedku ma yaqaanaan waa mid ka keentay inuu daaho oo uu meesha siyaasa fawarki ku daaho mid ka keentay waa hadda marka reer galbeedku wuxuu doonayaa bal in furfurnaan intay u muujiyaan soo dhaweeyaan wadamada dariska ee qaarada u dhaxmarmaraan in ay wuxuun macluumaad ka ogaadaan siyaasa fawarki iyadana waa qodob ay dadka qaarkood ku doodayeen dadka qaar baa waxay leeyihiin maya ee madaxdan waayadan dambe booqanaysa qaarada isaga booqashadiisii Kenya waxyaabahan tii uu Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqayadan u furmay buu wuxuu doonayaa barina uu xogaa iftiimin iyo dhaqdhaqaaq oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed uu sameeyo isaga oo wax badan isaga laftiisu ka gaashaamanaya oo ay ka mid tahay sidii kursigiisa ku sii difaacan lahaa hadowgow siyaasa fawarki waa ninka markii la weydiiyo goorma doorasho qabanaysa ku jawaaba doorashadu maxay ahayd wax kale ta kuma jawaab siyaasa fawarki wuxuu aaminsan yahay doorashadu maxay ahayd hadii la dhaho goorma doorasho waddanka ka qabanaysa waddankiisana caqabado kala duwan ayaa ka jiray curyaamin ayaa lagu sameeyay dhaqaalihii ayaa laga horjoogsaday dhibaato badan ayuu waddanku la daalaa dhacaya laakiin gudaha ayuu iska xirxiray oo xanibay oo meel walba wax kaga iman laa uu iska gufay hadda marka arintaasi wali waa ay taagan tahay waana caqabad guud siyaas afawarkina madaxda xitaa toddobaad ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga kulankoodii si fiican looma shaacinin lamana ogaanin waxaabihii ay ka wada hadleen in badan oo ka mid ah mana ayna labada dowladood si toos ah u soo bandhigin si officially ah madaxweyne dal booqday oo madaxweyne kale oo qaabilay oo soo dhaweeyay oo aan si publica oo la wada arkayo aan loo shaacin xitaa warbaahinta Soomaaliya warbaahinta dowladda Soomaaliya si toos ah looga hadlo sababta mar kale ayaan ka hadli doonaa taasi waa qodob qodobka labaad ee meesha ku jira waxa uu yahay cabsi ayaa jirta dagaal inuu ka soo noqdo deegaanada Tigray sababtuna waxa ay tahay kooxda TPLF toddobaadyadii la soo dhaafay waxa jiray ciidamo ay ku soo daad gureeyneysay xuduuda gobolada Walkeyt iyo Raayo ay la leeyihiin deegaanada kale ee Tigray labada gobolsaad hore u la socoteen waxa wali gacanta ku haya deegaanka Amxaarada nimanka amar qaata waxa ay marka doonayaan in ay deegaanadoodii dib u qabsadaan ama ay culay saaraan deegaanka Amxaarada sidaas darteed bay ciidamo ku soo riixayeen maalmihii la soo dhaafay waxa jira deegaano ama degmooyin gobolka Amxaarada ka tirsan oo dhinaca ama kilalka Amxaarada oo Tigray waa iyadana gacanta ku haystaan oo qorshayaal istaraatiijiyadeed ay u haystaan ay ka mid tahay haddii ay dagaalka xagga ka soo bilaabaan inay xaggan fursad ka heli karaan amaba qorshe kaleeto oo marin iyo ku cadaadin deegaanka Amxaarada inay deegaanadooda ka baxaan iyaguna kuwan haystaan waa iyadana ee way taaganta deegaanka Amxaarada oo ka biya diidan arrimo siyaasadeed oo gudaha xisbiga BB iyo siyaasadda dowladda aan isna way jirta waxyaabahaasi oo dhan oo la isku daray iyo siyaasa fawarki oo wali aan doonaynin nabad halkaas ka hirgasho iyo in kooxda TPLF wada hadalka nabad ee lala galo dhaqan galo waa caqabad taagan oo iyadana la isweydiinayo waxaana jira cabsi xoog leh oo laga qabo dagaal mar kale ta qarxa maamulka deegaanka Tigraygu waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo maamul dhisid iyo hawlahaas horey baan idinku sheegnay iyaga iyo dawladdu inay arrintaas iyada isku maandhaafsan yihiin waxaabaha xogaha arrimaha dibadda Mareykanka uu xallinayana ay ka mid tahay laakiin waxa ay ku dambayn doontaa iyo say noqon doonta lama oga laakiin waxa aad iyo aad u soo badanaysa shakiga laga qabo inuu dagaal dib u qarxo waa mid maalmahan la soo dhaafay aad loo hadalhayo
cabsideedan dhowr ka arimoodan idin soo sheegnayna sababta ugu weyn ee yihiin waxa kale to iyadana kamida sababaha ra'iisul wasaare abi ahmed oo sida warbaahinta caalamka iyo wargeysyo kala duwan ay baahinayaan aan rabin madaxdi ugu sareysay kooxda TPLF inay dib ugu soo noqdaan maamulka gumeelgaarka la dhisay iyagina ma rabaan inay ka baxaan arintaas iyo kuwa kale oo hore idin ku soo sheegnay waa cabsida keenaysa dagaal dib u qarxa oo laga cabsanaayo waxa kale to jirta khilaaf faad gudaha ah oo xisbiga PP dhaxdiisa ah hore ayaan halkan idin ku sheegnay sababta ugu weynna waa qoladan buurileyda oo aaminsan in abi ahmed sidii ay ugu liseen oo san ugu hanbaynin xaaladuna ay noqoto ama ethiopian andinate meshii ka filayeen uu dib ugu noqday inuu TPLF soo dhaweysto reerkoodii ku noqdo oo deegaanka oromada waxyaabo gooni ah siiyo iyo waxyaabo kale oo la mid ah taas ayaa ay tahay waxyaabaha ugu badan ee ay ka dagaalayaan ama ay diidan yihiin ee ay leeyihiin ma suurta gali karto marnaba isku soo wada duuduube xaaladda Ethiopia wali halkeedu ma dhawa xiisaduhuna way taagan yihiin inkasta oo marba xaal hor leh uu jiro dhinacyaduna ay isticmaalayaan xeelado kala duwan oo ay iyagu doonayaan in ay arrimahooda ama aragtiyadooda ku xoojiyaan ama santii